السلام عليكم أصحاب تقارير كسر دوادا عياره maanta waxaan leeyahay Cristiano Ronaldo kooxiisa Al Nassr oo la ciyaari doonta PSG Kylian Mbappe oo ku qoslay dalabka uga yimi Saudi Arabia iyadoo uu ku maadeystay xiddig kubadda gacanta ciyaaro Mareykan Erling Haaland oo looga digay kooxaha Premier League kadib Pep Guardiola markuu ka waramay Rasmus Hojlund oo ku dhow in uu ku biiro kooxda Manchester United kooxda Al Nassr ayaa la ciyaari doonta kooxda PSG halkaas oo kulan aad u weyn lagu soo dhaweyn doono Cristiano Ronaldo iyo xidigaha PSG iyadoo waliba loogahay inuusan Kylian Mbappe uusan ciyaari doonin kulankan lagana reebo shakhsiyado isaga u khaasa dartii kooxda Al Nassr ayaa kulamadii hore la ciyaartay kooxda Benfica iyo kooxda Sporting Lisbon halkaas marna loo soo dhiibay 5-0 marna 4-0 Cristiano Ronaldo wuxuu soo qaatay 9 gool 2 kulan oo la soo dhaafay kulanka maanta uu PSG la ciyaaray waxa laga baqayaa inta in ka weyn uu qaadan doono kulankii hore dhacdooyinka dhacay ayaa jiray garoonka dhexdiisa kadib markii Angel Di Maria Benfica oo ciyaaray oo ku dhex aabeystay garoonka Kylian Mbappe ayaa ku qoslay dalab uga yimi horyaalka Sacuudiga kadib markii uu soo saaray laacib ka ciyaara horyaalka Mareykanka kubadda gacanta uu yiri aniga oo eeg Kylian Mbappe hal la geeyo Sacuudiga oo lacagtan hal la siiyo wuxuu soo saaray kelmado qosol ah oo uu la jeeday balaayirkan uu ku qoslayay mid kale uu la jeeday kooxda Sacuudiga Erling Haaland ayuu Pep Guardiola ku waramay in uu soo kaban doono isagoo inta ka si fiican xilli ciyaareedka soo socda ayna iska jiraan kooxaha Premier League Erling Haaland oo xilli ciyaareedka hore dhaliyay ku tay 2 gool 3 koob oo maxalliyeed ku soo guuleystay wuxuu u soo socdaa kooxaha Premier League dhinacusna uu si kooxda Manchester United ayaa qarka u saaran xidiga Rasmus Hojlund oo ay kooxiisa wada hadallo fiican kula jiraan kooxda Erik ten Hag ayaa in dhaweyd wada hadallo kula jirtay laacibkan iyagoo horena ula gaaray bili soo dhaafay heshiiska shakhsiga xidigan waxa laga yaabaa inuu ku soo biiro isbuucida soo socda kooxda Manchester United asxaabta qaaliga waxaan ku codsanaynaa channelka aad fogeysaan oo share garaysaan oo aad kor u soo kicisaan wuxuu ku cusub yahay bahda sportiga halkaadii joogtaan kolley Soomaali fara badan oo soo gudbin doona sida ugu fiican ee lagu soo gudbinayo ciyaaraha wabillahi tawfiiq Soomaaliyeey